barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka iyo sidoo kale radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. Toddobaadkan haddii allah uu dalay waraali ka noqdo barnaamijkeenna, waxaynu diiradda ku saari doonaa ama aynu ku soo qaadanaynaa duurkii maamulka gobolka banaadir uu ka qaatay musiibadii qaran ee ka dhacday 14 Oktoobar magaalada caasimada ee muqdisho. waxaana toddobaadkan ila jooga barnaamijka oo marti igu ah guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee muqdisho, mudane taabid cabdimaxamed. marka koowaad, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo guddoomiye kusoo dhawa barnaamijka kulanka toddobaad. barnaamijka inta uu socdo, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu diiradda ku saareynaa mawduucaasi aynu idiin sheegnay la xiriira doorkii maamulka gobolka banaadir uu ka qaatay musiibadii qaran ee dhacday iyo dadaalada hadda socda ee dhinaca gurmadka. dadweynaha waxay nagala qaybgeli karaan barnaamijka inta uu socdo qadadka telefoonada haddii allah uu dalay waraali ka noqdo. marka koowaad, mar labaad waxaan kugu soo dhaweynaa guddoomiye telefishinka qaranka. marka labaad, waxaan rabaa inaan su-aalaheena toos u galno. bal guddoomiye, waxaa sharaxaad naga siisaa sidii maamulka gobolka banaadir adiga aada hogaaminaysay uu uga jawaabay musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada muqdisho 14 Oktoobar. bismi illahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ummad soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan iyo sidoo kale arooray suuban. intaa kadib waxaan mar kale codkayga ku celinayaa tacsiidii ayaan u diray ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. musiibadii dhacday, ilaahay naxariis iyo jannaha ka waraabiyo intii ku dhimatay. dhaawacan ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. ehelada iyo qoyska iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedna samir iman allah naga siiyo. intaa kadib runtii ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa door shariifa ka qaatay dhibkii dhacay. masiibo baa dhacday, masiibadaas qaran waxay heshay gurmad qaran. soo ummadda soomaaliyeed oo dhan baa horta door shariif ah oo wanaagsan ka wada qaateen meel kasta ay joogaan. xaqiiqatan la-aantoodna waxba nooma suurta galeen. ka maamul ahaan annagu waajibkana saaran, sideena caadiga waxaan qabnaa gurmad degdega oo markii dhib uu yimaado isla markii ka jawaaba wixii awooddooda ah, wixii awooddooda aan ahayna la kaashado aan hay-adaha kuwa sida gaarka ah loo leeyahay, ay hadday noqon lahaayeen kuwa gurmadka degdega noocyada kala duwan ama caafimaadka ama qolyaha damdamiska ama wixii kale la halmaala ama cid kastoo agab ama qalab oo ka qayb qaadan karo gurmadka ayay la gaareen. marka ka gobolka banaadir ahaan waxaan ku jiraa aniga dadkii ugu horreeya oo meesha tagay maalintaa markay masiibada dhacday. markii aan indhihii ku arkay masiibada meesha dhacday, waxaa isla markii ii soo baxday mid maamul keliya ama dhowr qofood keliya wax ka qaban karan aysan ahayn. sidaba ilaahay ii waafajiyay in aan ummad soomaaliyeed aan u jeediya baaq oo gurmad degdega inay naga soo gaaraan. hay-adihii amniga meesha joogan aan ka codsaday isla markii inay dadka waddooyinka u banaayaan si dadku noo soo gaaraan oo noo gurmadaan, waayo awooddeena itaalkeena ma ahayn. marka doorkaas maalintaa bilowday oo annaga aan koob tagnay, ummadda soomaaliyeedna ay nagala qayb qaateen oo ay qaateen door runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaa weli socda. oo annaga waxay ahayd shalay aan oo khamiis ah maalintii nadaafadda bilaha ah ee maamulka gobolka banaadir uu mar hore ay iclaamiyey oo annaga aan ku taagannahay ololahaas. marka shalay ololihii waxaan ka fulinay soonihii dhibta ugu badan ay ka dhacday oo weli hawsheen annaga way taagantahay ilaa hadday weli sii taagan tahay. oo shalay markaan arrintaa ku jirnay waxaan tagnay xitaa masaajidkii danwadaagaha ee sarta soobe agteeda kasoo horjeeda oo dhammaantii burburayba gebi ahaantiisba dhulka yaalla. oo culimmadii meesha joogtaan ugu tagnay oo sagaan ka caawinay sidii dhinac lagu leexi lahaa shubka iyo wax soo baaba oo dhan, kadibna insha allahu diyaar annaga u nahay inaan qayb ka qaadano dibudhiska aan masaajidkaas qaybta annaga aan doorkeena kusoo aadeen aan ka qaadano. marka way sii socotaa oo waxaa sii socda midii shaqsiga oo shacabka ahaa oo dhibka gaaray oo maanta u baahan in la garab istaago. oo qaar baa guryahoodii soo dumay, baabuurtoodii baabi-een, shub baa guryahoodii gaalo, awooddoodana maaha, maanta ayagaa dhiban. anaga maamul gobolka banaadir waxaan 24 saac istaan baa gelinay qeybaheena deg gurmadka deg gaar ahaan kuwa waxyaabaha culayska badan ee dhibkaa qaado. ilaa maantadan aan kula hadlayo qofkii shacab oo isla marka meeshaa joogo shaqalahay mar gurmadkeenii aan gurmad annaga waan bilowna waa ka qayb qaadanay, lakiin waxaan dhihi karaa yacni doorka waxaa wada qaatay ummadda soomaaliyeed door shariif ah oo ilaa maantana ahaya runtiina lahay anaga. waya guddoomiye, aada u mahadsan tahay. marka tallaabooyinkii ugu horreeyey gurmadka waa u kala darnaa, marka tallaabooyinkii ugu horreeyey ee wax laga qabtay maxay ahaayeen? runtii horta waxa ugu horreeyey ee kow ay horta waxay ahayd aan badbaadinta qofka bini aadanka naftiisa in la badbaadiyo, la xaqiijiyo haddii qofka uu dhaawac muuqdana yahay la qaado, haddii uusoo muuqanna meesha ku jira uu laga soo saaro, haddii uu dab haysan dabka laga damiyo. horta marka ugu horreysa waxaana saarnaa xoonaf in la badbaadiyo. kow taasay ahmiyadeen ahayd.
waxaa noo xigay marka xigana in burburka ama dabka kacay meesha in la damiyo oo isla markaa laga gaaro oo naf iyo hantiba baabi'inay ayadana doorarka ugu muhiimsan ay ahayd. Doorka saddexaad oo asagana runtii aada iyo aada qaali u ah waxay ahayd doorka ku aadan dadka aanan waxba gaarin meesha aanan joogin in naftooda laga badbaadiyo oo matalan aysan ayaga lafkooda dhib ku dhicin, laakiin gurmadka ay ka qayb qaataan balse dhib aysan ku dhicin. Marka doorarkaas kala duwan baan anaga qaadana waxyaabihii ugu horeyna kuwa ay ahayen. Isbitaalada booqanaysa intaa dhibaatadu taagneyd, waxyaabaha isbitaalada aad ku aragtay oo adigoo aan la yaabtay maxaa ka mid ahaa? Wallaahi runtii horta waxay ahayd waqti aada u xanuun badan una tiiraanyo badan runtii. Waxyaabaha isbitaalka oo aadka u xanuun badnaa waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan soo wada baxeen, qaar gurmad usoo baxay inay dadku u gurmadaan, iyo qaar usoo baxay eheladoodii inay ogaadaan nolol iyo geeriba. Waxaa marka buux dhaafiyey dadkii oo wada walaacsan, ay ka muuqato murugo runtii lixaad leh oo annaguna lafirkeenna ay nagu qasabtay inaan xaqiijino ama aan dadejino in qof walba qofkiisa uu ogaan karo. Qofka aan la ogaan karinna isla markiiba dhalinyaradii gurmad qaran ay hawshii ka qayb galaan, diiwaangelinta ay sameeyaan. Marka waxaa aadka ugu barnaa waa run, awooddeenna way ka dheereed, laakiin Ilaahay mahadii baaqii oo aan jeedinay ee gurmadka ahaa ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo dalalkan saaxiibadana isla markii noo soo gurmaday oo maalintii labaadba ay timid diyaaradii Turkish Airlines oo diyaaradii Turkiga ay timid oo militariga ahayd oo wasiirkeeda caafimaadka la socday oo dadkii ugu darnaa oo dalkan wax looga qaban karin isla markii la qaado la dedejiyey. Marka waxa ugu badnaa oo aada ii yaabiyey waxay ahayd oo ii xanuun badan igeliyey waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wax kastaba leh oo ama qoys iyo famil in kastaba leh oo walbahaarsanaa oo murugaysnaa oo meesha isku soo baxay, aanan ogeyn waxa dadkoodii ku dhacay iyo kuwa gurmaya lafsarkooda ayagoo gurmadna u socda isla markaana aanan ogeyn masaaxiibkoodba ma ehelkoodba qofka wax gaaray. Marka taaba ugu xanuun badnaa waayahay. Saasoo kale waxaa jirtay in isbitaalada saa sheegtay gudoomiye dad badan buux dhaafiyeen. Dadka qaar waxay jeclaayeen in gurmadka ka qaybqaataan oo dhiig bixiyaan. Isbitaalada dadka waxay u sheegayeen in meelihii dhiigga lagu keedinaa ay buuxsameen. Marka isbitaalada Muqdisho qorshaha maugu daraysaan oon kula talinaysaan in bangiyadii dhiigaga lagu keedinayay la xoojiyo ama la ballaariyo si markii loo baahdo arrintan gargaarkeeda loo qabto? Waa runta way dhacday waxyaabaha oo annaga markii aan baaqi gurmadka jeedinay ummadda Soomaaliyeed kusoo joogan gaar ahaan dhalinyarada oo isbitaalada isugu tageen habeenkii oo habeenkii haddana xilli dambe ay gaartay haddana aroortii isbitaalada ay tageen dhammaantood ani isbitaalada aan wada booqday dhalinyarada way buux dhaafiyeen runtii, ayagoo weli oo ku qaylinaya dhahayo dhiigga nagala qaado oo xataa ma aha inay iska fadhiyaan. Waan aniga la hadla dhammaantood aan ku iri isbitaalkan kan wuu buuxsamay, kan kale haddana aan tagno si oo ayaga lafarkooda gurmadka ay soo jeedeen looga faa'idaysa. Laakiin qof kastoo soo dhaqaaqay ilaahay xasanaadkeeda uu siinaya uu niyeystay. Waxyaabaha aan ku aragnay ay ka mid tahay taa keliya maaha in bangiyadii dhiigga daruuri ay yihiin loo baahan yahay oo loo baahan yahay dhiigadan meel lagu keydiyo, ma ahan keliya xataa in isbitaalada laakiin xataa la helo adeega wareega oo xitaa tagi kara degmooyinka, matalan degmada inta tago oo awoodi kara intaas oo dhiig soo qaadi kara bankigeeda oo bangi wareega uu noqon karo, marka uu soo qaado kadibna kusoo wareejin karo isbitaal keeni kara ayada xataa waa loo baahan yahay. Waxyaabaha baran ay ka mid tahay oo dalka aada buu ugu baahan yahay, waana codsanay anaga ka maamul ahaan oo gobolka Banaadir waxaan codsanay in bangi dhiigga la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaabaha kale oo aan aadka u baran ayadana waxaa ka mid ahaa awoodda gurmadka degdega inta ay la-ekeen. Ilaahay masiibo kale ma keena, laakiin awooddeena runtii way ka fogeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed gurmadkeediiba ilaahay nagu badbaadiyay dhammaanteen. Marka in aan dardar gelino ama aan xarumaha oo adeeg gurmadka degdega aan badino, sidoo kale waxyaabaha oo ayadan aan aada uga baran waxaa ka mid ah ayadana waan codsanay waxyaabaha oo DNA testiska oo DNA in la baaro oo matalan waxaa aada u xanuun badnaa qof aan la aqoon karin ama dhismo baabi'iyey ama dab baabi'iyey oo runtii aada u murugo badan, laakiin haddana qofkaas in la ogaado ehelkiisa uu ogaado waxaa ku filan cilmi saxa oo adduunya maanta ka fudud oo DNA-ga ah oo inta la qaado oo dadkii lala wadaago oo DNA testis laga qaado ayadana waxyaabaha oo dalku u baahan yahay waana codsanay. Marka muhiim bay noo ahayd. Midda kale oo ayadana aan awoodina dhaafsiisneyd oo ayadana aan codsanay waxaa ka mid ahayd in la sameeyo baaris caalami. Waxa meesha ka dhaca waxay ahayd waxa aqoonteena ka fog, aan ka fog awooddeena, taarkeena ka fog runtii. Oo masiibada meesha ka dhacday waxay sababay intay la ekaayeen xajmigooda
awood qarax meesha ka dhacay wax oo u baahan khubaro oo caalamiya waa inay baaraan. Anaguna ka maamul ahaan waxaan sameynay inaan sambaliskii ama waxyaabihii caddaynta ah inaanta meesha ka aruurino wixii meesha ka dhacay, gaariga qarax intii ka harta ha noqoto, wixii meesha birihii yaal ha noqoto, adiga eerayda wax ka qarax inaanta qaadno oo aan meel ku keydin. Oo mar alla markay khubaro yimaadaan aysan noqon wixii in laisku dhexyaacin oo kadib meesha ay ka baari karaan. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa marka bangiga dhiigga koob uu ka ahaa kuwa qalin wayla socda waxaan meesha ka baranay. Codsigaana waa dirna waxaan rajeynaya inaan dhowaan aan insha allah howlahaas qaban doono. Waaye gudoomiye, goobta mashaqadu ku dhacday ee kisisgoyska soobe oo hadda ugu magac dartaaday 14 Oktoobar, waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa meelaha magaalada Muqdisho ugu saxmada badan. Dadka qaar waxay leeyihiin khasaaraha waxaa aada u badiyey goobtu saxmad ahayd iyo waddooyinka hareeraha ku yaalla isgoyskaasi oo xirnaa. Laftigeeda soobe in wax laga barta ma ahan, maamul ahaan hadda qorshaha midigu ugu jirta in waddooyinkaas xiran oo dadka qaarkood ay tuunsan yihiin in khasaaraha u badiyey in la hagaajiyo oo dib loo furo. Waa horan qorshaha way noogu jirtaa oo isgoyskaas waa isgoysyada ugu mashquulka badan. Waa horan sidoo kale waxyaabaha uu keenayo waxay tahay waddooyinka qaarkood u xiran oo culayska ugu badan hadda aan dareemayno wada tribuunka oo kale way xiran tahay. Oo annaga mar hore aan hawsheeda ku jirnay maadaama safaarad meesha ay degan tahay, howlo kalena meesha yaallaan, mar horena gadaarkeeda galnay maamul goobka Banaadir tan iyo ramadaankii ilaa hadda hawsheeda waan ku jirnaa. Oo ay tahay in iyo waddadaas ee tribuunka haddii ay furanto waddadaas saxmad badan baa ka yaraanayso waddadan oo dhinacaan aadayso istaal Banaadir iyo soonaheed aadayso waa ayda muhiim bay noo tahay. Waddooyin kale ayadana sidoo kale oo xiran aan in la furo hadday noqon lahayd waddooyinka ee community roads loo yaqaana ee xaafadaha jidcadayaasha galo ayagana waa muhiim in qaybahaas wixii soo galo furan, inkastoo dhinacaas inta ku aadan waddooyinkooda aysan xirnayn. Marka waa waxaan ka baranay saxmada in la yareeyo iyo sidoo kalena in ay waqti walba ay shaqeeyaan aan ciidamada oo nabadgelyada waddooyinka oo ama taraafikada loo yaqaano inay waqtigeeda saxda shaqeeyaan oo dadku ay lafirkooda ka qayb qaataan waajibaadka ilaahayna qabsadaan. Anigu waxaan aaminsanahay aan dalkan qof kasta oo mas-uul ah haddii waajibaadkiisa uu qabsado ilaahay dhibta dhacda oo kale ma keenayo oo yaraanaysa. Marka qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa saxda inuu qabsado, haddii la qabsadona ummaddan waxay u baahan tahay waa amni iyo adeeg. Amni adeegana mas-uuliyadda saaran tahay, mas-uuliyadda saaran tahay. Marka qofdu mas-uuliyaddiisa qabsado meel kasta kaga aadanaatay dadku waa la samata bixin karaa. Waaye saasoo kale gudoomiye, waxaa jirta in gaadiidka waaweyn xamuulka ah ee isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan maalmihii uu waddooyinka aada jaam u yihiin ama saxmadoodu badan tahay, gaadiidkaas dadka hadda walaac badana laga qabaa sidii u dhacday musiibadaas, marka waxaa ku xakameynaysaan gaadiidkaas in maalmihii ay isticmaalaan magaalada ma jiraan? Waa run. Horta runtii awaamir baa jirta oo gaadiidka ay tahay inaysan waddooyinka qaarkood marin oo lagu soo rogi karo, laakiin annaga ka maamul ahaan waa inaan dhinac walba wax ka fiirinaa. Baryahan waxaa noo socda shir annaga iskaashatooyinka annaga iyo ciidamada oo nabadgelyada waddooyinka ama booliiska guud ahaanba oo aan ka wada shirayna dhammaanteena. Waan ognahay dekedda magaalada Muqdisho aan awooddeeda wax ay qaadi karto. Haddii gawaarida la yiraahdo gebi ahaanba maalinta ma shaqeyn karaan, habeenka shaqeynayaan kulligoodba, waxaa soo gala dekedda inaysan qaadi karin oo aysan dekedda awoodi karin intaas oo gaara inay habeenka dejiso ay qaado awood dekedda iyo e-facilities-ka dekedda yaal. Laakiin haddana intaa maana ku ekeen annaga in gawaarida saacadaha qaarkood maalinta ay socdaan hal waddana loogu talagalo. Hadda waddada aan ka shaqeynaynaa insha allah waddo waxay noqon doontaa oo nabad ah oo dadkana aan culays ku noqon doonin. Hal waddo oo keliya gawaarida xumuulka wado gaar ahaan kuwa rarka wada inay waddada keliya soo maraan oo ay ilaa iyo destinationka badanaa ugu badan waa labada suuq oo ugu weyn ee magaalada Muqdisho oo suuqa bakaaraha iyo suuq bacaad labada inay gaaraan. Marka ayagu labadaba hadda waa noo socota arrinta. Waxaa sidoo kale xigta not only that iyo sidoo kale arrinta ku saabsan haddii ay noqon lahayd gawaarida lafirkooda ayagana wada booyadaha shidaalka oo aan kasoo saarnay markaan dhibaatadan aragnay ayaan kasoo saarnay oo hadda isbuucii soo dhamaanay maalmihii u dambeysay aan kasoo saarnay wareegto oo ku aadan in booyadaha shidaalka habeenka un keliya shaqeyn karaan, saacada cayiman ay shaqeyn karaan si dadka naftooda loo badbaadiyo, ayagana hantidooda loo badbaadiyo. Maahan keliya inuu qarax keliya ka dhaca, xitaa wax yarbaa ku filan oo masiibo keeni kara oo booyadaha dabka ah. Marka howlahaas oo dhan waan ku jirnaa, laakiin waxaan samaynaynaa oo aan aad uga shaqeynaynaa annaga in annaga iyo ganacsatada iyo hadday noqon lahayd kuwa iskaashatooyinka iyo booliiska go-aamo wada jir ah lagu wada shaqeyn kara, midkaas mas-uuliyaddiisa lagu xisaabtamaa berri inuu meesha kasoo baxo. Maamulka ahaan muxuu mas-uuliyad leeyahay, kuwa nabadgelyada waddooyinka maxaa mas-uuliyad kaga aadan,
iskaashada maxaa mas-uuliyad ka aadan ay noqoto mas-uuliyadii wadareed oo dhammaantood la wada qaado. Gudoomi, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, dhegeystayaal, sidoo kale dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan telefoonada markana ka jawaabno oo daawadayaashana soo wacaya. Daawadaha ku jira telefoonka marka hore, halow. Walaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Walaal, magacaygu waa Xuseyn Axmed, waxaan joogaa degmada Wadajir. Haye, laynka igala soco haddii aad maqlayso. Waan ku maqlaynaa barnaamijka toosa ugu jirtaa. Maxaa wadaa oo weydiinaysaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmedduqa Muqdisho? wallaahi horta aad u umaadsan tahay. Walaal, waan salaamayaa horta gudoomiyaha, waan salaamayaa dhegeystayaasha adiga laftira, waan ku salaamayaa barnaamijka daadiyeynaysid. Waan dhammaan waan salaamayaa, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Gudoomiyaha marka koowaad waxaan leeyahay waa la qalinaynaa insha allah. Mi maqasha walaal? Horo usoco walaal, si fiican. Marka koowaad gudoomiyaha waxaan leenahay talo wanaagsan aan usoo jeedinayna, waxaan leenahay gudoomiye horta sida hore loo sheegay in la joojiyo gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn waxay kamid yihiin dhibaatooyinka. Afka daraad waxaa kamid ahaa dadka ugu horreeya meesha tagaa, haddana caqabad usoo jeedinaya dadka. Waxaan leeyahay marka gurmad in la sameeyo walaal, oo meel walbo qarax ka dhaca si degdega loo tagaa. Daraad walaal marka aragtay dadka si cabaalayaan, waxaa gurmad la'aana jirtay. Ani wiilkaa ku jirnay, gurmad la'aana jirtay. Hal saac kadib dadka imaadeen. Marka in la sameeyo guddi dad u howlan oo markuu qaraxa dhaco oo kale walaal soo gurmada. Mida kale waxaan kula talinayaa gawaarida waaweyn xabaa loo heli karaa walaal, in habeenkii 4 saac socdaan. Hadda anay keliyaana nunkuu maahane, way ka jirtaa dunida kale, way ka jirtaa Kenya kale, way ka jirtaa sidanka 4 saac wixii kadib inuu dekedaha soo shaqeeyaan ma diidano. Laakiin gaalki ma hagalaan, wax lamid hagalaan si ay maaragtay 4 saac iyo wixii ka dambeeya u socdaan. Laakiin 1 saac subaxnimo meeshii la gaaray inay baakintaan si ay magaalada saxmad ugu yaraato. Mid kale waxaa la talinayaa inay maaragtay qaasimada sugtaan. Waxaan leeyahay walaal xoolaha islaamka haddaa mas-uul tihiin. Cabdullah bin Mas'uud oo mar laga wareysanaya, Cabdullah wuxuu ku yiri xoolaha islaamku waa hantida ugu weyn ee qofka islaamka inta cuno dunida iska fasaadi karto. Walaa xidaa nayla dhiisay marka ilaahay loo noqdo. Waxaan leenahay sidoo kale wadada hadda saabid gudoomiyaha aada ugu mahadcelinayaa, sida dhalinyarada sida ugu hooray. Waa wax tusaale ka bixinaya maaragtay in horumar soo jiro oo gudoomiyahana horumar fiican ay muuqato, inay muuqato maaragtay gudoomiyahan oo kale iko waaye gudoomiye shaqeynayo oo nala shaqeynayo oo gurmad ka qaadayo. Waa marka waxaan leeyahay gudoomiyaha saabid aada u maasun tahay, xilkaaga si fiican u gudub. Walaal, mid kalaan kugula talinayana waxaa weeyaan inaa la iska ilaaliyo musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa waa mid dad koowaad ee qadareeya qofka aakhiradiisa. Adna aakhiradaada ilaasho, dadka camalkoodana maaragtay si fiican maaragtay hala ilaaliyo. Waxaan taas usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay aada u maasun tahay dhegeystayaasha, intay dhegeysanaysa ninka daadiinayo kale Raadio Muqdisho. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. La, aad baad umahadsan tahay walaal. Waayo daawadaha kale ay ku jiraan ayaan fursad siinaynaa haddii uu namaqlayo. Halow, halow daawade. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso? Magacaygu waa Saara, waxaa idinka soo wacaa bariga London. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin jaaliska siiseen. Waa idin salaama qoladiina TV-ga iyo inkastoo London joogo, waxay ii ahayd anigoo Muqdisho jooga oo qolada banaanka joogta waa idinka xanuun badan yihiin ama malaynayaa. Inkastoo idinka hawshii ku jirteen, anagana hawl aanan qaban karin aan meesha ka haynaa. TV-gaas unbaan daawanaynaa. Marka aad iyo aadan maaragtay idin bogaadinaya. Waxaan u baahanahay kontooyin oo lacagta bil kasta lagu jari karo, lacag yaryar inuu taabid waa reer Ingiriis aan umalayna, haddana qaldanayn inuu noo soo sameeyaan oo aan maaragtay bil kasta daarati dadeed ku jarma lacagtaas yaryar
sidaasana maaragta la isku caawin karaa more organized aan u baahanahay soomaalida inta anaga inta joogta kulli diyaar u yihiin inay wax bixiyaan laakiin qaabkay wax ku bixin lahaayeen waa laga weheysadaa in lacag inta la qaado la xawilo laakiin bangiga lala hadlaa waxaa la yiraa lacag yartaa dalka sameysha siigada adiga ma ogid waxaa laga jaray waddankeena lacagta way gaaraysaa dhallinyarada soomaalida waxaa leeyahay warwa adinka waxa dhulka u baahan wuu sheegay maxaa la yiraahdaa ra-iisul wasaaraha wuu sheegay madaxweynaha wuu sheegay taabit warwa adinka waxa ma qarxinayo imaanka laga qaaday laga qabta oo nimankan ha lala hadlo oo nimankan waxay doonayaan dowladdu ha warsato oo nimankan maxay rabaan nimankan waana dhameeyeen hana laga qabto hala dhaho war waxaa rabtiin maxaa waaye maxay rabaan nimankan ma garanayno ilaa hadda maxay leeyihiin ma soomaalida aan burburinay ku leeyihiin wax ay leeyihiin horta hala ogaado war maxaa rabtaan hala yidhaahdo hadalaalahaa lagu fiiriyo haddii dagaal la qaado hadda waa lagu sii le-aanayaa haddana lama joogi karo waa in la qaado oo raggana laga qabto at the same time dagaalka markii la qaado annagiinaa ku dhammaanayna kuwa annagaa dhalna iyaga laftirkooda waa wiilal soomaaliya badankooda raggan halala hadlo hal la yidhahdo waxa aad doonaysaan bal miiska soo saara wax la dhegaysan karo inay yihiin in kale taadib cabdi maxamed aada iyo aada u mahadsantahay ilaahay garabkaaga ha istaago annaguna waan kuusoo ducaynaynaa weaawdiyow waa kula jirnaa habeen iyo maalin qolada t v ga aada iyo aadaad adinkan u mahadsan tihiin waxaa dadaal qabateen ama mooga soomaaliduna kulligii diyaar bay u tahay inta badan oo qalbigooda fayow yahay diyaar rabata qolada facebook iyo ka caytana ilaahay ha soo runiyaanu leenahay ilaahay maaragtay qalbigooda soomaali ha simo weldan taabid cabdi maxamed ilaahay garabkaaga ha galo in badan baan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waraxmatullahi wabarakaatu walaal saare aad baad u mahadsan tahay waana gudoomiyaha uu maqlayaa talooyinka aad bixisay iyo dhiirigelintaadaba daawado kale aan raaciyo haddii uu maqlaya daawadahaasi halow markale haddii uu maqlaya daawadahaasi halow halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal magacaaga iyo halkaad joogto walaal waxaan joogaa waddanka kenya gaar ahaan magaalada nairobi magacaaga magaca waa ibraahim maxamed aadan ibraahim haye barnaamijka haddii aad la socotay gudoomiye taabid ayaana la joogaa walaal waan salaamayaa gudoomiyaha maashala waa nin dhalinyaro ah oo lagu kalsoonaan karo marka waxaan kala talinayaa maashala inuu meeshu haddii uu ku wada inuu kasii ambaqaado oo maashala oo ilaahay oo shaqadiisa ilaahay ugu dhawaado aakhiradiisa maarata ugu dhawaado lanka igala soco walaal waa ku maqlaynaa lanka igala soco walaal marka walaal horta maasha allah gudoomiyaha waa u mahad celinayaa dadaalka badan oo u sameeyey danka waa horta marka hore waan salaamayaa salaam oo maaragtay kali laab ah waa nin maasha allah oo dadaal badan oo aada dadaalay qara laxsiyo gaar ahaan waan u tacsiyeynaynaa inkastoo meesha oo musiibo ka dhacday oo sid mas-uul ka yahay marka walaal macan insha allah anaga dee dhalinyaro nairobi haddaan nahay diyaarana in maarata gurmud iyo wixii dhibaatooyina waddankeena kusoo ka qaadno maxamed aad baad u mahadsan tahay maxamed waayahay dhiirigelintaada iyo garab istaagaagaba gudoomiye waayahay saddexdaas qof aan kusoo gudbiyay waayahay bismillah irahmaan irahim marka hore jumco wanaagsan dhammaan waa mahadsan tihiin marka xiga talooyin aada iyo aada u wanaagsan oo walaalka uu soo jeediyay degmada wadajir waa run haddaatana waan sheegnay masiibada intaa la eg wax awooddeena ku filan tahay maysan ahayn oo way ka fogeed laakiin sida aan sheegnay waxaan ku hoolanahay in la xaqiijiyo gurmadka inaan aada u farabadino si loo gaaro xitaa waxaan bilownay maalmahan in aan kuwa xataa gaarka loo leeyahay aan inta isgaarno oo aan sameyno qorshe oo isuduwid wanaagsan oo si deg deg wax la wada gaari kara halmar ayaga keliya maa xitaa hay-adaha amniga laftirkooda inay qeyb ka qaataan oo iyagoo amniga ilaalin lahay laakiin haddana gurmadka iyo dadka howlaha u socda iyo xilligaas xilli lisceliyo ama wadooyinka laisku dhigo maaha in dadkii oo loo fudeeyo oo dhibkaas uusan ka imaan arinta kale uu ka hadlay waa run anagu waajibaadkana saaran dhammaanta horta u mahad celinaya hambalyada iyo mahad celinta laakiin waxaan leeyahay mahadda iyo hambalya ummad soomaalida oo dhan baa iska leh haddii ayaga aysan noqon lahayn doorkii wanaagsana ay ka wada qaateen iyo gurmadka ay sameeyen waxba nooma suurta gasheen marka
anagu shaqada inaan qabsanaynay waajibna saarna ayaan qabanaynay oo ilaahay baan ugula xisaabtami doona berri. Laakiin waxa wax qabtay oo geesiga ah oo gurmadka sameeyey waa ummadda Soomaaliya, waa idinka guud ahaantiina. Qof walba hadda Zahra oo kale London joogta iyo Maxamed oo Nairobi jooga, dhammaan qof kasta soo hadlay, doorka idinka waa ka qaadateen, waa door shariifa, waa door geesinimo leh, waa door Soomaalinimo leh idinka qaadateen. Anagu waxma uqaban karnaba. Dadka Soomaaliya siday u gurmadeen ay usoo baaqeen ayaa ah mid oo runtii annagana garab istaagtayna dhiiro gelisay. aan waajibna saarnana qabanayn runtii. aan Ilaahay hanu fuday xilka, laakiin waxaa loo baahan yahay sida haddaad aan iri qof kasta oo mas-uula mas-uuliyadda saaran Ilaahay baa kula xisaabtamaya berri, ummadda Soomaalida kula xisaabtamaysaa in qof kasta wax kaga aadan uu qabto si ummaddan u halmarto. Midda kale, aan arrinta oo ay Zahra soo jeedis waa runteed waa talo wanaagsan. aan maadaama Soomaalida maanta ay masiibo dhacday, laakiin haddana oo gurmad qaran loo bedelo oo dadka isku soo wada baxeen oo gurmadkaas qaran la wada sameeyey, in system loo helo oo nidaam loo helo, hadda waxaa jira oo aad ka warhaysaan aan nidaam oo qaran oo heer qaran ah oo la sameeyo oo guddi dhaqaale ururin ah iyo guddiga gurmadka oo heer qaran ah ayagana shaqada hayo. Annaga ka maamulahan gobolka Banaadir qaybteena iyo waajibkana saarna waan haynaa, oo annagu waxaa mas-uuliyadna saar runtii. Anagu waxaan aaminsanaa haddii maanta ay oo $100 aan helo, waxaan jeclaa intay account ku jiri lahayd ama aan qoondo la sugi lahaa caawa qof baaqday, inaan qofkaas u tago aan gaarsiiyo. Qof baa caawa haysan dabkiisa shidan karin, oo qofkii Ilaahay irsaaqada ugu soo dhiibi jiray ama wax afka qalaad ugu yiraahda breadwinner oo maanta reerka horkici jiray, hadduu qofkaa ka dhintay, qofkan qoondo ma sugi karo. Marka in la xaqiijiyo in qofka loo geeyo, taaba annaga aad ugu mashquulsanaha maamulka gobolka Banaadir. Isla markaa waxaan kusii mashquulsanahay mustaqbalka caruurtii aqoonta noqotay ama kuwa waxbaranaya, in marka hore gaar ahaan kuwa caruurta ama dugsi qur-aan ha dhigtaan ama iskuul ha dhigtaan, in hooyadii maanta oo aabihii meesha ka baxay oo culayska badan uu haysto oo murugo haysato, haddana in loogu daray ilmihii inay iskool aadi waayaan meesha iska fadhiyaan, ayadana waa masiibo kale noqonaysa. annaga waxaan sameynaynaa ayagana u tagno iskuulaadkii la hadalno, ilmihii iskoolka aadaan noloshooda caadi kusoo noqoto, qoyskiina la xaqiijiyo inuu caawa dabka u shidan yahay. qorshaha kale ee qaran ee la wado maalintii lagu gaaray insha allah markaas la soo gaaro, laakiin hadda in la xaqiijiyo in la garab istaago. marka waa mahadsantihin kaalmada aad sameynaysaan, ay kuwa mahadsan sida noo garab istaagaysaan. insha allahu tacaala qorshe dhammaystiran ka maamul ahaan waa la iman doonaa, laakiin taa waxay noo noqon doontaa marka aan gaarno soo kabashada. hadda waxaan weli ku dhex jirnaa xaaladii degdega ahayd oo naga soo dhamaarata insha allah. marka soo kabashada marka aan gaarno ayaan dadka Soomaaliya wada gaari doonaa, oo aan rabno inaan ku gaarno nidaam daah furan oo xalaala ummadda arkayso, oo wax alla wixii la qaada shilin ah meel aanu ku hoyan, account iska jiifan, qofkiina gaaro, qofka uu gaarayana uu ka mahad celiyo, isla markaasna qofkaas kalena ajri xasanaadka uu shaqaystay uu dareemo inuu bilo dhiiranaado uu wax dhiibo. waxa ugu muhiimsanna waxay tahay aan ku celcelinaa mar kasta waxba inaysan meel ku jirin wixii lasoo helo, in qof la gaarsiiyo caawa isagaa u baahan, isla markaasna lagu gaarsiiyo nidaam xalaal ah oo uu qof walba Soomaaliyeed uu arki karo, oo aysan musuqmaasuq iyo ama qofa meel la geeyey iyo amanan jeclaysa is iman karin, oo ay xalaal tahay oo qofka loo geeyana la dareemi karo, qofka soo qaadana beri suu dhiirnaan u helo, ilaahay taa u waafajiyo. aan intaa baan dhihi. waa mahadsantaa gudoomiye. waayahay taleefanada ku laabanaynaa si daawadayaasha fursad badan aan u siino. daawadaha ku jira hadii uu maqlaya, halow. asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaal, barnaamijka toos ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad joogto? aamina yuusuf baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London. waxaan salaamayaa dhammaan TV-da qaran ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabad. dhammaantiin aada ayay kuunahay celinaya shaqada wanaagsan haysaan. anigu laba waxyaabood baan hadda usoo qabsaday. aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee uu Taabad hawsha u wado, waana shaqadii uu Ilaahay hortiisa noogu dhaartay, uu shacbiyadiisana sida ugu soo jiidan lahaa laga rabo. wixii meesha ka dhaca 14 October kula jira wax qiyaasi kale inay sahayn baan umalaynayaa. Taabad laba waxyaabood baan usoo qabsaday. anigu hadda markii farmaasho la dooranayay ilaa aqoonta Soomaaliya joogay, maasha allah laba waxyaabood baan rabaynaa ka hadla. laba waxyaabood baan rabaynaa ka hadla waxay tahay gawaaridu waaweyn, hadduu maalin u daynayo, hadduu habeen u daynayo, hal wado hadda ka dhawaajiyo maasha allah halkiisaa wado ha haysaan. haddii la arka inay wado kala marayaan, dadweynuhu si uga digtoonaadaan dhaawac ama dhimasho ama khasaare kale hor la sida hadal kale isugu gaarto, inay dalihu ka foojirinaada imaamar ku siiyo in gaarigaasi wadada kale khaldan la marana sidiisa bataatanba dowladda la wareegto, si aysan gaari dambe usan wadooyinka kale ugu yi micnaha u biirsanin haddii allah awooda la ogolaado. midda labaad oo soo qabsada waxay tahay barnaamijka kuma saabsana, waxaanu dirayaa farmaajo iyo rajowadaadihiisa oo uu dowladdu ka mid yahay taari. waxaan ugu diray kale maahan farmaajo wixii aan u dooranay ee aan ugu kacnay wuxuu ahaa
sidoo dadka iyo ciidamada u qanciyo mushaaraad u siiyo farmaajo hadduusan dabadka horta inuu ra-iisul wasaaraha shaqadiisa faraha uga qaado waa madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisa shaqadiisa ku faradi waa good baa leedahay congratulation baan ku leenataa laakiin mushaharka hoos ha u fiiriyo anigu hadda soomaaliya waan kii ciidamo badan oo mushahar la siinin baan ogaa waayahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waqtigooday soo fariisan doonaan halkan si ay su-aalaha kuwa oo kale uga jawaabaan talooyinka aad bixisana guddoomiyaha waa u maqlayaa aad baad u mahadsan tahay amina oo london naga soo wacaysay waayah daawado kale haddii uu telefoonku ku jiro aan siidna daawadahaas hallo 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 salaam alaykum waalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal magacaagi halkaa joogta faadima zahra oo joogta yaxshi faadima haya barnaamijka kusoo dhawow waa ku dhowahay haye guddoomiyaha maxaa la wadaagaysaa su-aal iyo talo intaba maxaa la dhahaa guddoomiyaha waaba la qabsadaday war tiro badan hadal badan bulshada meeshaa la ka fiirsanayaa in guddoomiyaha raba inaa oo wax udi toos ugu jirtaa oo ku maqlayaa guddoomiyaha weydii su-aashaada laynkana igala soco gobolka banaadira degannahay dabcan guddoomiyaha horta waa ugu mahad celinayaa wada shaqeynta shacabkii ayaga oo muujiyey midda labaad waxa waaye igala soco laynka haddii aad maqlayso marka waan salaamayaa ugu shay waa idin salaamayaa idinka t v-ga shaqaalaha t v-ga guddoomiyaha waan salaamayaa madaxda soomaaliyeed waan salaamayaa maasha allah tabaaraka allah maasha allah tabaaraka allah waxaad tihiin dad muujiyey dad muujiyey xagga aan tegaa filistiinka waa ka dhaqaaqayaa dad muujiyey wada shaqeynta shacabka iyo dowladda marka waa idiin hambalyeynayaa alxamdulilah waa mahadsan tihiin midda labaad waxaan ahay shacabka ku dhaqan maxaa la dhahaaye degmada yaqshiid gobolkan banaadir guddoomiyaha duqa banaadir waxaan leeyahay hambalyo annagana inaa waxaan tabaneyno loola qabto maxaa ku dhaha shacabka iyo dowladda ay si fiican isula shaqeeyaan dabcan hadda waxaa waxaye magaalada aad ay mashaakilkeedu badantaa waa magaalo madax soomaaliyeed oo soomaali oo dhan wali ay gaalisilsio karo aada baad u mahadsan tahay faadima saara talooyinkaaga guddoomiyaha waa maqlaya waayaha guddoomiye waxaan rabaa inaan raacsado laftigiintu su-aal la xiriirta musiibadii qaran waxaa ka dhacday isgooyska 14 October isgooyska laftigiisa hadda sidii ayuu kusoo laabtay waa u shaqeynayaa waa furteen dib a u furteen saxmadii sidii ayay u jirtaa laftigeedas oo in wax laga barta ma ahan maamulkase maadaama halkaas ay tahay meel dhibaato lagu xasuusto maxaa ugu qorshaysan goobtaas waya aan aada baa umahadsan tahay aan marka hore waxaan anigana sidoo kale jimco wanaagsan oo aan salaamayaa dhammaan intii soo hadashay oo ay ogolaasha ay aamina ugu horreysay aamina waad mahadsan tahay waa qiyaas kara saacadan xilliga ay tahay london weli iyadoo maalin jimca u shaqo ay sii tahay weli oo idin kaga mahadcelinaya dareenkiina iyo sida aad markasta noo garab istaagsan tihiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo hambalyo iyo mahadcelin idinkaas kale waa ku celinayaa geesinimada iyo gurmadka iyo wax walbo la qabtay idinkaa sameyseen annaga waajibkeenaan qabanaynay ilaahay baa nagula xisaabtamaya berri idinkan waa nagula xisaabtamaysaan waxaana loo dhiibay ee mas-uuliyadda waxay tahay annaga waxa waajibkana saara waa inaan dadka adeegooda ka shaqeynaa waxaan gaari karnaba wixii tabarteena ahnan waa inaan sidoo kale baaq u diraan dhahna soo gaara oo gurmad aa ka qayb qaataan marka idinkaa iskale mahadcelinta idinkaa hambalida iskale runtii wallaahi haddii aydan idinka aan lahayn soomaalida meel kasta ay joogaan midnimada ay muujiyeen iyo ducada ay muujiyeen ayaa ilaahay si deg dega noo suurtageliyay inaan kusoo afjarno si deg dega ilaahay noo suurtageliyay inaan meeshii dib usoo hagaajino si deg dega ilaahay noogu suurtageliy inaan dadkii dibadaha loo qaado dadkii dhaawaca inta badan la qaado aan dadkii dhibka qaba lasoo diiwaangeliyo marka intaas oo dhan runtii ma dhici lahan haddaydan idinka aan lahayn marka mahadda idinkaa iska ilahay baa mahad iska leh laakiin mahadcelinta iyo hambalyada runtii ummadda soomaaliyeed oo dhan baa iska leh sida uga dhiidhiyeen ee noola gurmadeen aan midda kale arrinta gawaarida waaweyn oo ay walaashay aamina ka hadashay iyo isla xisaabtankooda haddaata markaan dhahayay waxaan ku wada fariisan haddeen qolka iskaashatada gaadiidka iyo aan sidoo kale ciidamada oo nabadgelyada wadooyinka ama taraafikada loo yaqaana iyo booliiskaba intaa waxay ahayd mas-uuliyadda maadaama wada aan hadda u qorsheyna hadda kadib maraan wixii wadada ka baxsan waxaa lagula xisaabtami doonaa ciidamada oo ilaalada ama nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ah iyo booliiska inay xaqiijiyaan gaariga ka baxsan wadada meel ahayn maro oo xamuul wada in lala xisaabtamo oo gaarigaa la xero oo sharciga saxda la marsiiyo wuxuu sharciga qabo gaarigaa sharci lala tiigsado
iskaashatada ayagana gaadiidkan waxaa waajib ka saaran yahay maadaama iskaashato yihiin in mas-uuliyadda ay dhinac ka qaataan oo ay xaqiijiyaan wada shaqeynna taa ka muujiyaan. Marka waa run annagu waxaa marka hore nidaamkeenna wuxuu yahay inaan dadku si wada jir ah loo wada tashto, wadatasho wax lagu sameeyo, awaamir lasoo saaro. Awaamirta marka lasoo saarna kadib cid walba mas-uuliyad kulahaydna si saxa loogula xisaabtamo oo sharciga lala tiigsado. Taana insha allahu tacaala waa sii wadi doonaa. Waxaa soo hartay arinta oo ay ka hadashay arinta ciidamada ay ka hadashay ee mushaaraadka, waa run dal wuxuu hormaraa waa marka ciidankiisa mushaaraad la siiyo. Anagu ka maamul ahaan ilaah idinkiisa wixii mas-uuliyadee naga saaran iyo waajibaadna saaran askariga Soomaaliyeed ee maanta noo dhimanaya ee qoraxda maraya ee dhibaatada haysato waa waajib inuu mushaarkiisa helo. Dowladdaana ugu yaraan waxay aad iyo aad uga shaqaysay waa mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Hadda anaga gobolka Banaadir aan haddii aan nahay oo shaqaalaha noo shaqeeyo waxaan xaqiijinaa bishii markii hadda maanta bisha 7-20 waay qofka ugu dambeeya beri oo sabta mushaarkiisa uu helaya kowda bisha marka ay noqoto inuu qof walba mushaarkiisa helo akoonkiisa ku helo oo musuqmaasuq uusan jirin oo isla xisaabtan cadna meesha uu ka muuqdo. Marka ciidamadana dowladdu way kusoo dadaalaysay oo way waday in la dardar geliyo oo aad loogu dadaalo oo la xaqiijiyo in waqtigeeda saxda markasta lagu siiyo. Dadaalka la soo qabtan runtii waa ka mahadcelinay anaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan maadaama ciidamada ugu badan hadda ay gobolka Banaadir joogaan. Marka hadda dadaalkeeda wuu socday in la laba jibaaro oo runtii ciidamada moralkooda la sii dhiso ayadana waa talo wanaagsan. waa gudoomiye 14 October kadib amniga gobolka Banaadir maxaa ka qabanaysaan? Saasoo kale waxaa booqatay iskuullo laga yaabo inay dhiganayaan caruurtii mataqaana waalidiintooda ku waayeen musiibadii dhacday, maxaa ayagana qorshaha oo maamulku u hayaa? Waa maadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto arrintii aan horta mas-uuliyadda kala saarno qof walbaba arrintii ku saabsan isgoyska 14 October. aan zaxmadaas iyo qof wal mas-uuliyadba ku leeyahay aan hay-adaha oo u qaabilsan ee amniga anaga waa kala hadalnay mas-uuliyadda saxda ee lehna ugu nabadgelyada wadooyinka ayaga iskale inay zaxmada ilaaliyaan. Anaga ka maamul ahaana waxaa leenaa kormeer inaan tagno soo ogaano sida wax u jiraan, wax miska bedela inaan ku ogaano kadhutina aan ayagana kula xisaabtano. Taa waa midaas. waxaa noogu qorshaysay insha allah waxaan ka samayn doonaa taalla hadduu alla idmo oo loogu talagalay oo lagu xusuusan doono dadka oo 14 October maadaama isgoyska magacaasna u bixinay ka soo bandhigi jiray inaan taallada u sameyno magacaasna u bixinay insha allah waynoo qorshaysan tahay. waxaa soo haray arrinta ku aadan qorshaha amniga maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa ku jirta wuuna wada runtii oo hadda waxaa inoo soo gabagabay maalintii arbacada aan soo gabagabeynay barnaamij ahaa aan barnaamijka aan amniga iyo horumarinta caasimada oo aan u furnay oo aan usoo gabagabeynay 7 degmo. Saddex degmo hore loo siiyey, 7 hadda u dhameynay, 7 degmo waxaa dhiman 7 degmo kale. Amnigu aniga waxaan aaminsanahay dhagax meel la dhagay iyo qof qori watii amniga iyo masuul. amniga waa shacabka iyo hay-adaha amniga wada shaqeeya. shacabka oo kalsooni ku qaba dowladooda iyo maamulkooda ayuu amniga ku yimaadaa. marka anaga waxaan diirad saarayna kalsoonida shacabka iyo sidoo kale in la siiyo aqoontii oo qofka ka howlgalaya degmada, ka howlgalaya waaxda, ka howlgalaya laanta, ka howlgalaya falarka, ka howlgalaya tabandariyaha guriga, ka howlgalaya guriga caadiga ah inuu qofka ogyahay mas-uuliyaddiis maxaa waajiba ku saaran. hadday tahay midda amniga, hadday tahay canshuuraha, hadday tahay isdhexgalka bulshada, hadday tahay adeega asaasiga, inuu qofka ogyahay mas-uuliyadda kaga aadanaysan isku dhex yaacimaan. marka taa anagoo ka duulana hadda waxaa noo dhammaaday 7 oo 7 degmo ah. 7 noo dhiman oo aan furi doono maalinta axad insha allahu tacaala. 7 degmo kale oo aan hal mar wada furi doono tababarkooda. waxaa taa dhinac socdo. khubaro nooga yimid caalamka ayaa shalay soo gabagabeeyey oo maanta ay laabanayeen barnaamij ku aadanaa ka diyaarinta daraasad dhamaystiran nidaamka booliska oo uu shaqeeyo gobolka Banaadir. anagu waxaan ognahay boolis muxuu yahay. boolisku ma boolis saldhigga keliya fadhiya oo meeshaas yimaado oo marka loo soo dacwoodo baxa, mise waa booliska dhowr qaybood ka qayb qaata? waa saaxiibka shacabka kow, waa gurmadka shacabka. haddii dhib uu dhaco, haddii maanta qof gurigiisa uu joogo xataa dhib yar uu dareemo, meesha ugu horreysa waa inay noqotaa booliska oo noqdaa qofka u gurmanaya booliska waa inuu qayb ka noqdaa, saaxiibka shacabka waa inuu qayb ka noqdaa. sidoo kale qaybta ugu weyn booliska ayadana waa inuu noqdaa ilaaliyaha anshaxa deegaankaas oo qofka anshaxa taa ka qayb qaato. marka daraasadda waa naloo kaamilay, waa naloo dhameeyey. waxaa hadda inoogu xigo qorshihiisa fulinta ah, waa inuu laga soo shaqeynayo qorshaha fulinta. marka waxaan inaan u sameyno matalan inaan xaqiijino degmadan ee hadda tusaaladaas usoo qaato, degmada waa beri oo kale, maxaa ka suurtagala xamrooyin, maxaa ka suurtageli karo inaan la xaqiijiyo booliiska xamrooyina joogo, tirakoobkiisa, tayadiisa, agabka uu ku shaqeyn lahaa, iyo sidoo kale aan waxaa loo yaqaanaa ama human capital bini aadamka u shaqeyn lahaa, dadka caadiga xataa aan booliiska ahayn ee la shaqeyn lahaa ayaga. marka la aasaasiyo ee la xaqiijiyo, haddana inuu booliiska sidoo kale fahmo inuu gurmadka degdega qayb ka yahay, saaxiib bulshada la yahay, amniga ilaaliyo, anshaxna ilaaliyo. intaa markaan ku xaqiijino degmo, inaan degmooyinka sidoo kale aan u sii wadno, waxaan ku celinaa mar kale amnigu hay-adaha amniga keliya ma sugaan, shacabka ayaa amniga qayb ka ah. shacabkuna anagu waxaan idhaahdaa dariskaagu waa ilaal aan lagu dirsan.
ilaaladaas aan lagu dirsan baxnaa dibna u socon, ayadana waxay ku imaan kartaa, taa iskama timaado, waxay ku imaan kartaa tusaale wanaagsan oo madaxda muujiso, ayagoo ilaahay ka baqo hantidoo ilaaliyo, ayagoo si hagar la'aan waxay qaban karaan ugu qabto, ayagoo aanan been sheegin oo runta ka hadlo oo dhaho waxaas waa awoodi karaa iyo ma awoodi karo. Marka intaa la helo ba shacab kalsoonida timaada. Marka kalsoonida shacabka ay timaadana waxaa meesha ka soo baxaya inuu shacabka kala shaqeeyo qayb kasto ama ilo kasta oo nolosha ku hormari karto degmada, gobolka iyo dalka ayay kala shaqeyn karaan. Marka annagu qorshihii waa diyaarnay ee barnaamijka amniga horumarinta caasimada, tababarkiisa waa soo dhammaaday, 7 degmo noo dhimo u dhammayn doonaa, daraasadii khubarood hadda waan haynaa. Waxa hadda aan diiradda saari doono dadkan runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxay maanta u baahan yihiin siyaasad, uma baahno, waxay u baahan yihiin amni iyo adeeg u baahan yihiin. Siyaasaddu waa halkeeda iyo nidaamkeeda ku gaari doonaa, laakiin dadka maanta waxay u baahan qabaan waa inay amni helaan iyo waa inay helaan adeeg loo adeega adeega asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha, waxaasoo adeeg loo helaa. Marka annaga higsi baan leenahay, higsigeena waa higsan doonaa, laakiin maanta kalsoonida wanaagsan ee annaga nagu jirta maamul ahaan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed baa ku midowday, ummaddaana garab taagan, annagana waxaan xaqiijinaynaa garab istaagaas inuusan keliya noqon wax hadal ah, laakiin ficil uu la socdo oo aan shaqada sii wadno insha allahu tacala. Waa gudoomi, aad baa mahadsan tahay. Waqtigana wanaagsan dhammaanaya. Dhowr su-aalood. Dhowaan waxaa sheegtay in dholal aa bixin doontahan dadkii goobahoodii ay ku burbureen musiibadii dhacday. Dholalkaas qaabkee loo bixinayaa? Waa ku micida la siinaya. Saasoo kale, dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku nool had maxaa la gudboonaa ayaga 14 Oktoobar kadib? Aan waad maadsan tahay. Horta arrinta mid waxay tahay annagu waxaa hadda inoo socda oo insha allahu tacaala aan rajaynayno mar dhow inuu soo dhamaado, waayo waxaa la rabaa wax kastoo la qaadayo in la xaqiijiyo oo ay lahaato raadraac saxa. Annaga hadda waxaa noo socdo waxa la yidhaahda xog ururin, oo hadda haddii aad gobolka Banaadir tagtid dhalinyaraa joogta oo ka shaqaynaysa xog ururintii oo heer degmo ah. Degmo walba waxaa la xaqiijinayaa yaa ka dhaawacmay, yaa ka dhintay, qoyskooda siduu yahay, imsa dalka dibadda loogu qaaday dhaawaca, imsa hanti kaga burburtay, waa heer degmo ah. Xogta marka la aruurinayo marka inay xaqiiq leedahay oo raadraac ay leedahay, hadhowti anaga aan markaan wajahayna aan ku xalino heer degmo aan ku soo xalino intaysan gobolka soo gaarin, oo aan idhaahno degmada hodan iyo wadajir ayuu dhibka inta u badan ka dhacay, inkastoo ummad Soomaaliyeed dhan u wada gaadhay dhibta meel kasta ay joogto, oo degmo walba dhimasho iyo dhaawac iyo dad la la'yahay ay ku jiraan. Laakiin tusaale markaan idhaahno hodan iyo wadajir oo dhibka iyo xaadkiisa ka dhacay labada degmo, marka inaan idhaahno hodan iyo wadajir, maxaa deeta xog laga hayaa oo hanti burburtay, maxaa ganacsi dhibaato soo gaaray, oo qorshahan aan ku sayno awoodeena kaliya ma runtay. Waxaa jiro nidaam ganacsiga, ganacsiga maxay dowladda Soomaaliyeed heer federaal maxay tari kartaa, gobolka Banaadir muxuu tari karaa, doorka shariifka ah oo ay qaadan karaan ganacsatada Soomaaliyeedna muxuu yahay, oo sababto maadaama ganacsi meesha uu ku baaba'ay door bay ku leeyihin ay qaataan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay shirkadaha waaweyn annagu itaalkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed gurmadkooda ha noqdo mid aan u gurmanayn dadkan mustaqbalkooda sida loo dhisi lahaa, caruurta waxbarashadooda, dadku nool inay helaan, in qaarkood shaqo ay helaan, in meherada qaarkood loo furo dadka caadiga ah. Laakiin marka ay noqoto ganacsiga burburay, cidda doorka weyn ugu weyn ku leh waa ganacsatada. Shirkadaha waaweyn maanta annagu markaan la tacaalayno dad in dibadda loo qaado, in caawa waxay ku noolaan ama cun lahayn oo laga fikiro, dugsiyada qur-aanka ay aadi lahaayeen, waxbarashada ay aadi lahaayeen, caafimaadkooda annaga diiradda aan saarno, ganacsatada mas-uuliyadda saaran oo weyn ah waxay tahay inay qayb weyn ka qaataan, ay muujiyaan dadka ganacsiga ka burburay inay garab istaagaan, oo maanta ilaahay xoolaha uu siiyey waxay ku ahaayeen yacni magacaas gobolka Banaadir ay joogeen ay xoolaha ku wada haysteen ganacsiga gobolka Banaadir, inay door ka qaataan oo ayaga kaalinta ugu aadan soo kabashada dadka ganacsiga ku burburay, doorka ugu weyn ayaga qaataan. Dowladdana dowlad ahaan waxay ayadana kaalinkeeda inay qaadato oo taa horta dhinacsa ugu dhaqaajiyo oo qorshuhu la kala saarsaaro. Waxaa soo haray arrinta ku aadan dhalinyarada. Dhalinyarada aniga weli waxaan sii wadaa la kulankii dhalinyarada markaasina aragno oon wax badan gaarsiino. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool annagu qorshihii aan ku taagnay ayaan sii laba jibaari doonaa, oo ah marka ugu horeysa dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo shaqo abuurkii uu sii socdo, marka xiga in loo sameeyo xarumo dhalinyarada ay degmo walba ku leeyihiin oo dhalinyarada isugu iman karaan, marka saddexaad in la xaqiijiyo dhalinyaradaas mustaqbalkooda fog oo aan la masuqmaasuqin, hadday tahay mid waxbarasho deeq waxbarasho, hadday tahay midka shaqada, hadday tahay mid horumarineed, dhammaantood in la ogaado. Ugu dambeyntiina waqtiyada hadda annaga aan ku jirno maalmaha ee lasoo dhaafay ayaa wuxuu ahaa inaan gaarno keenna tiraayansan ee dhibka hayo oo dhalinyarada ay gaaraan la tirkooda laga warhayo. Waxyaabaha aad ugu baaqa waxay ahayd walaalow deriskaa ka warhay, muxuu xala ku baryay, yaa ka dhintay, yaa ka dhaawac, yaa maanta oo ka maqan, maxaa masiibo haysataa, noo soo sheeg.
xarunta yimaadeen hadda waxaa noo dhiman saddex degmo laba noo dhiman mid waa la dhameystiraba laba degmo ayaa waxay ka dhimantaa 17 degmo oo dhan oo 15 degmo waa la soo kaamilay xogtooda oo dhameystiran xogta anagoo ku duulan tilaabooyinka aan qaadan waxay xogtaas aan ku dhaqaaqeen sida dadku u kala daran yihiin marka dhallinyaradana waxaa annaga nooga qorshaysan qorshe dhameystiran oo qorshaha oo dhallinyarada oo heer gobol ah ayaa annaga hadda aad diiradda u saarayna oo ah laba jibaaridda dardargelinta howlaha aan haynay iyo sidoo kale mustaqbalka dhallinyarada ay leeyihiin ayaguna waan u sheegay markastaan arko waxaan dhahay ummadda dalka soomaaliyeed ama gaar ahaan mas-uuliyad meesha iga saaranta gobolka banaadir ama caasimadan waxaa mar walba isweydiin jiray war yaa mas-uuliyad ka saaranta maanta way cadaatay mas-uuliyadeeda waxaa iska leh oo mustaqbalkeeda horumarin karo maanta meesha joogta dhaafsiin karo waxaa shaqo ku leh waa dhallinyarada soomaaliyeed maan looyta markaan is aragno iyo markaas waxaan ku dhahaa soomaaliya cidda ay sugayso oo maanta dhaqaajin karto waa idinkii annaga inaan inta iskaashano isla dhaqaajino waana runtii u mahadcelinayaa maanta haddii aysan ahaan lahayn dhallinyarada oo dhiigga shuga oo gurmadka noogu imaaday oo ka qayb qaatay oo amniga soo aniga aan la soo lugoobay aan arkay xaalada ay ku sugan yihiin iyo sida ay dowladnimada u jecel yihiin iyo sida ay maanta cadowga u nacayn argagixiso oga dheelinayaan maanta fursad baan haysanaa dhallinyarada soomaaliyeedna garabka ay nala istaageen annagana waa iskaashan doonaa horumarna waa samayn doonaa insha allah aad baa maasantaa gudoomiye waa yahay aad buu umahadsan yahay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed oo toddobaadka martay nagu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee aad kala socoteen telefishinka iyo sidoo kale radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya dhammaan dadkii ka qayb galeen aad baan ugu mahad celinaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayna aad baa maasantaa gudoomiye maasan